banaanbax weyn oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee ayaa waxaa goobaha taariikhiga ah ee magaalada muqdisho ku yaala iyo waddooyinka waaweyn waxaa ku soo maray boqolaal culimaa u diin soomaaliyeed iyo shacabka caasimadda muqdisho qaybahooda kala duwan. intaasi kadib dadweynahaasi ayaa gaaray goob loo asteeyey xuska nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee culimaa u diinka ayaa ku dhammaa madashaasi. caruur da'yar oo aada loogu soo carbiyey barashada diinta islaamka ayaa madasha lagu xusayay nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee ka soo jeediyey nasiijooyin lagu ammaanayay nabiga. qaar ka mid ah culimaa u diinka soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey jacaylka xuska nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. walaalayaal, ixtifaalkan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee noogu soo aaday habeenta qaaliga, waxaanu ku rajaynaynaa masiibadii ilaahay inuu nooga rafciyo. fiihi amaan fii tilka alcaam, culammadii islaamka ayaa horay u sheegay, wa bushraa caajila binayli lbugyati waalmaraam. bidn illaahi tacaala, sidaasaanu ilaahay ka rajaynaynaa. natawasal ila allah wanastashfic bixabiibina muxamedin sal allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. xildhibaanad caasha koos oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya iyo guddoomiyaha haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab ayaa ku baaqay in dowladda iyo maamulka gobolka banaadir ay sameeyaan goobo lagu xuso dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. fariintan maanta iniga qaadaya ay waxay tahay, horeyna la noogu sheegay maalinkaa weyneen maanta joognay inuu noqdo maalin dowladdu astayso oo taariikhda muslimka meel awalna uu ku jiray, haddana ummadda soomaaliyeed ay u iclaamiyaan in mawliidka lana xusi karo lana fasixi karo shaqaalaha dowladda iyo dadka oo dhan u noqon doono maalmaha ilaahay asteeya ciidaha oo kale. mushkiladda dalkeenna hadda haysatana waa yaraynaysaa. maaha kaliya in nebi la xusay oo khayrkaas iyo diin jeceylkaas iyo nebi jeceylkaas waxaa la jira, waxay yaraynaysaa fikirkan tadarufka oo aan ka cabanayno oo dal iyo diin iyo dadba burburiya. cabdixasiis ibraahim axmed okay, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.